Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh. Kulan haboon daawadayaal idin ahaantiinba kuna soo dhawaada warkii Star TV oo idin ka imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa idin la socodsiin doonaa aniga oo Axmed Daahir Nuux nasabka. Qodobada wararka Star TV ugu door karo lana waxa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guule ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii daysay markab xoolo siday oo laga dhoofiyay dekedda magaalada Berbera, isla markaana in muddaa ku xayanaa dekedda Jidda. Gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho baan ka muujiyay biriishka magaalada Burco oo aan dowladda hoose waxba ka qabanin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inaanu ku raacsanayn taageerayaashiisa in Ilhaan Cumar dib loogu celiyo dalka Soomaaliya oo ay dhalasho ahaan ka soo jeedo. Mareykanka oo soo riday siyaarad laga leeyahay dalka Iiraan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu door karo le warka Star TV. Haatan iyo imikana inta aynaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.